shirka jiraaydeenu qabannay waxay ujeedadiisu daaran tahay arrin aanu shalayta ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin. Shalayto 17-kii bisha Noofambar 2019 guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaara. Taas anagoo fahmayna waxa ka dhalan kara maadaama nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinayay sharci darraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay. Dadka waanu la hadalay, waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imani, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyada aana farayso waxa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxa la isugu iman karaa qurin ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci ummad baynu nahay qarana in sharci loo soo samaysto. Tii saaka markuu ay tahay 8-dii markii guddoomiyaha xisbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ayaan ka joogsa meesha iyo waxaa sameyn wuu diiday, gacmaha isqabsadeen, ummaddii oo dhan intuu yeedha gacmaha qabsaday ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay. Askartiiba jeeday, askartii iyadoo dhowreysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qaybta bariga ee goobta joogay toogtay, markhaatiyaal bay leeday waa wax cad. Sidaasaa dabadeedna gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaaba iyo rasaastoona umay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doona. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Soomaalilandba wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaas igala socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaasta dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxa kaloo ku baaqay imika sidii aynu wada ogsoonay saxaafadda ka baxday inuu saddex cishaha hawshaas sii wadi doono. Waxaan u sheegaynaa isaga iyo cidda kale la socotay hawsha wadaba inaanay arrintaasi u dhacay sidii saako kalena mar dambe aanay u dhacay, anaguna aanayna, waayo nabadgelyadaanu mas-uul ka nahay. Ummadda halkaa nabadda ku nool ee raaxaysanaysa ayaanu mas-uul ka, nabadgelyadoodan mas-uul ka, Ilaahay baa mas-uuliyadda haya. Annagaa Ilaahay nagu ogyay mas-uuliyadda annaga hayna, shaqadeedana cidna ugu haybaysan mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darraaqa ka samaysana imika waan ogno, waa noo qoranta, waana la daba socdaa. Cid kasta oo samaysana waa tallaaba laga qaadi doona. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Soomaaliland inay nabadgelyada ilaashadaan, sharciga dhowraan, adeegsigan iyo isu soo baxan ay iska daayaan. Adan inankaaga aada iskuulka u dirtay iyo gabadhaada aada biilka u diratay goobtan iyo tagi, dhibaata dhacaysa looma baahna, waayo mudaharaad aan sharciyaysaneen ma yeerino, sharcina waan sheegay taa.
waxaan ballan qaadaynaa dadka nabadda jecel ee ummada aan mas'uuliyadda u haynin ee nabadgelyada mas'uul ka nahay inaan cid kasta oo nabadgelyada ka dhexooda ka wada ka safayn doono aanan ula dul qaadanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. sharcigaanu ilaalinayna cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada nabadgelyo darro dalkan ka wada xasaanad mal waa falagarasi dembigiiba ku jira inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusan uu sameeyo dadkii oo dhan isugu yaadho wuu ka kaca sharci wadankan kama jiro wuu sii wada hargeys oo dhan buu ku wareegay xeradeeda dabadeedu yimi oon caddaynaya xerada dabadeedu waxa weeye abaabul bilaa sharciga iyo kharbudaad qodob ahaya iyo kharbudaad bilaa sharciga cidda wada boolisku xaq buu uleeyay inuu qabto mo intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan sababahaasaa lagu qabanaya cid kastoo arrintaa wado nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya. Tali waxaad sheegtay in arrinta saa ka dhacday ee mudaharaadka ee isu soo baxa ay sameeyeen ee taageerayaasha xisbiga wadan ay ahayd jebin amarkii xalay aad soo saartay in la jebiyey islamarhaantaasina guddoomiyuhu wixii dhacay iyo dhaawacyadii iyo ciidamada wax soo gaadheen uu ka mas-uul yahay macnaheygu waa maxay uu ka mas-uul yahay maxay tahay tallaabada wuxuu mas-uul ka yahay maxaa laga yeelay wuxuu mas-uul ka yahay isagoo guddoomiyihii xisbiga ah oo sharci ku ah sharaf ku lahaayo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedho inuu isu soo baxa sugsug horta wixii bartaa ka dhaca markaa maadaama aanu sharci usoo samaysan isagaa ka mas-uula markaa taas bal ma fahfaahay ma dacwadaad ka gudbinaysaan maxaad ka yeelaysaan siduu mas-uul uga noqon wax kasto arrin kasto sharci waafaqsan yahay baanu ayaanu ka samaynayna. Nimanka labada mas-uule ee haatan xudan lagu weydiinayay wax hadal ah mu ay sameeyeen mooyaane dembi dhacay xalay ma jirin marka soo iska xidhiso ma noqonayso ma noqonayso dembigu adan waxa haddaan af xumo inaan gacani ma timaado dembigu markaan dad soo kiciyo halkaa jooga eeda ka kaca ee aanan sharci ummad inaan abaabulo oon kiciyo aanan sharci u haysan dembiga koowaad weeye macnaheedu waxa weeye dadka u soo kaca iminka maxaa rasaastii saa ka keenay soo dad isu soo baxay loo yeedhay maha ummaddaasu aanu sharci u haysan uu soo kicinayo uu abaabulayo uu lahaa ka kaca uu lahaa sharci waddanka kama jiro taa macnaheedu waxa weye waxaa doontaan sameeya markhaatiyaal bay leedahay ciidanka xalay qabtay tayaarada la gubayay wax jira weeye ninka bilaa sharci wax ku abaabulayana macnaheedu waxa weye waxaa doontaan sameya ku leeyay afkiisa taay sharci ma jiro waxa weye waa dembiile waa dembiilaada goobtaan joogay talayo ciidanka laftigiisu dhowr xabadood bay rideen in dadka isu soo baxay xabada lagu rido ciidanka wax kale ay ku xaliyaan miyayna lahayn ciidanku waxa weeyaan xabadii miy ciidan ku dhacday ma aragtay xabadii ciidanku miyaa aragtaa ilaa su-aasha weydiinaya adigaa su-aasha dib kugu celiya maya horta xabada ciidan ku dhacday ma aragta waa su-aal horta shacabka ma sideen maya horta xabadu askari wuxuu ciidan ku dhacday ma aragta xabada xabad baa lagaga jawaabay miyaa horta ciidan ku dhacday ma aragta xabadu dhowr goor bay taliya dhacday horta iyo jawaab xabadu askari wuxuu horta ciidan ku dhacday ma aragta maya xabada dhacayiiba sugu haddaba askari wuxuu mas-uul ka yahay qorigiisa haddii lagu soo doonto ninkii inankii la socday boori gaarka ama kule xabadaa uu bilaabo oo sarkaalka uu la dhacay baa taagan askarigu markaa deejoogi baa uu iska celiyay laba baa lagiri waxna kuma dhufan waanu qaban karnay intaanu qabanno laakiin iyagoo askartu dhowraysa guddoomiyaha inay gacanta ula tagto ayaa loo qaban waa ninkan.